duhur wanaagsan dhegaystayaal. Ku soo dhawaada warka duhur ee idaacadda Risaalo, qodobada ugu waaweyn duhurnimadan waxaa ka mid ah: guddiga doorashada ee khilaafku ku jiro oo shaaciyay in isbeddel uu ku yimid waqtiga doorashada dalka; musharax madaxweyne Daahir Geelle oo la kulmay madaxweynaha Jubbaland iyo kulamo uu ka wado magaalada Garoowe; qaraxyo maanta ka kala dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo waqooyiga Gaalkacyo; iyo faahfaahino laga helayo khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo gaaray magaalada Garoowe iyo shirweynaha Garoowe ee muxaafadkii mucaaradka oo maanta ka furmaya Garoowe; Goodax Barre oo xukuumadda ku eedeeyay go'doomin iyo cunuqabateyn inay isugu dartay dadka ku nool magaalada Beledweyne; iyo Iiraan oo ku hajabtay inay tallaabo ka qaadi doonto markab Israa'iil u dirtay gacanka Beershiya. Waa duhurnimo Talaada, taariikhduna ay tilmaamayso 29ka Diseembar sanadka 2020. Warka duhur waxaa soo saaray wariyihiina Maxamed Abuukar Dabaasha, anigoo Raxme Maxamed ayaa idiin waramaya. Guddiga doorashada ee khilaafku ka jiro ayaa shaaciyay in isbeddel uu ku yimid waqtiga doorashada dalka. Waxaa faahfaahinaya warkan wariyahina Aweys Bashiir. Isbeddel ayaa ku yimid waqtiga doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ay horey u shaaciyeen guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka heer federaal. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa warsaxafadeed ay soo saareen maanta waxa ay ku sheegeen in dib u dhac uu ku yimid jadwalkaas. Warsaxafadeedka guddiga ayaa waxa uu qornaa: guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal wuxuu danayaasha arrimaha doorashooyinka ku wargelinaya in isbeddel uu ku yimid jadwalka doorashooyinka golaha aqalka sare ee horey loo qorsheeyay in la bilaabo 31 Diseembar 2020 ilaa 6 Janaayo 2021. Guddiga waxa uu la wadaagayaa madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in qabashada codsiyada musharaxiinta golaha aqalka sare ay ku egtahay 5 Janaari 2021, halka tartanka kuraasta aqalka sare loo asteeyey in la qabto inta u dhaxaysa 7 ilaa 14 Janaari. Isbeddelka jadwalka wuxuu ku salaysan yahay codsi guddiga doorashooyinka ugu yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor oo ku aadan in muddada dib loo dhigay waqtiga loo asteeyey doorashooyinka aqalka sare. Muddadaas waxaa lagu dhammaystirayaa howlaha qabiyada ah ee dhanka qabashada codsiyada musharaxiinta iyo diyaarinta agabyada iyo deegaanka ay ku shaqeynayaan guddiga maamulaya doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxa uu ugu mahadcelinayaa madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada tixgelinta ay siiyeen codsiga madaxweynaha Galmudug si doorashooyinka aqalka sare ay hal mar u wada qabsoomaan. Dib u dhacan ku yimid jadwalka doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maanta 29 bisha Diseembar magaalada Garoowe uu shir uga furmayo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada iyo xubnaha mucaaradka, kaas oo ay soo qabanqaabisay hay-adda maxadka Heritage laguna falanqayn doono isqabsiga la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka. Musharax madaxweyne Daahir Geelle ayaa la kulmay madaxweynaha maamulka Jubbaland iyadoona uu kulmo ka wado magaalada Garoowe. Waxaa faahfaahinaysa warkan wariyahina Shukri Caabi Cabdi. Siyaasiga Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid ah xubnaha midowga musharaxiinta ayaa gudaha magaalada Garoowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland kulan gaara kula qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Musharax Daahir Maxamuud Geelle iyo madaxweynaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo Garoowe u tagay ka qaybgalka madasha aragti wadaaga ee macadka Heritage ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda dalka, gaar ahaan doorashooyinka iyo marxaladda kala guurka ee dalka haatan uu ku jiro. Sidoo kale labada mas-uul ayaa kulankooda si gaar ah diiradda u saaray sidii looga gudbi lahaa caqabadaha ka taagan doorashada, gaar ahaan guddiyada doorashooyinka ee lagu muransan yahay. Geelle oo madasha ka hadlay ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha Jubbaland doorka uu ku leeyahay dowladnimada dalka iyo arrimaha doorashooyinka 2020-2021. Garoowe ayaa waxaa maanta ka furmaya shirweyne u dhexeeya qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka, dowladda dhexe iyo mucaaradka, kaa oo looga hadlayo xaaladda dalka, gaar ahaan sida looga gudbi karo marxaladaha adag ee haatan la wajahayo. Si kastaba, dowladda federaalka iyo mucaaradka ayaa haatan isku haya doorashooyinka, waxaana weli dalka ka jira khilaafka ku aadan sida loo wajahayo doorashada.
qaraxyo ayaa maanta ka kala dhacay magaalooyinka muqdisho iyo waqooyiga gaalkacyo iyadoona qaraxaasi faahfaahino kala duwan laga helayo waxaa faahfaahinaya warkan wariyaheena cabduqaadir jakaarta qaraxa koowaad oo jugtiisa laga maqlay degmooyinka tirsan gobolka banaadir ayaa waxa uu ka dhacay degmada kaaraan ee magaalada muqdisho waxaana qaraxa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac qaraxa ayaa goobjoogayaal waxa ay sheegay inuu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso kaas oo lala eegtay gaariga xildhibaan hore ahna siyaasi caan ka ah muqdisho maxudiin xasan afra xilli uu marayay agaarka xarunta maamulka degmada kaaraan gaar ahaan meel u dhow garoonka kubadda cagta qoob doore ee degmadaasi kaaraan wararka la helay ayaa waxa ay sheegayaa in qaraxa uu ku dhintay hal askari laba kalena ay ku dhaawacmeen iyadoo uusan la socon gaariga xildhibaan hore maxudiin xasan afrax ciidamo ka tirsan kuwa booliiska degmada kaaraan ayaa tegay halka qaraxa uu ka dhacay iyo goobta ka qaaday meydka askariga iyo kuwa dhaawacmay waxaana sidoo kale la sheegay inay sameeyeen howlgallo dad fara badan lagu qabtay dhinaca kale waqooyiga magaalada gaalkacyo ee deegaanada puntland ayaa maanta waxa uu ka dhacay qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac goobjoogayaal ayaa waxa ay ku warameen in qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso uu ka dhacay meel u dhow garoonka diyaaradaha cabdulaahi yuusuf waxaana inta la xaqiijiyey ku geeriyoday hal ruux halka mid kale uu ku dhaawacmay wararka ayaa waxa ay sheegaya in qofka geeriyoodo uu ahaa darawalka gaariga nooca iskarooga ah ee carada qaada kaas oo magaciisa lagu soo koobay fadhiye halka qofkii dhaawacaha la geeyey isbitaalka guud ee magaalada gaalkacyo gaar ahaan waqooyiga dhinaca puntland ciidamo ka tirsan kuwa booliiska puntland ee ka howlgala magaaladaasi ayaa gaaray halka qaraxa uu ka dhacay iyagoo halkaas ka sameeyey howlgallo baaritaano ahaa oo aan wax natiijaha ka soo bixin labadii bilood ee lasoo dhaafa ayaa waxaa laga deeranayay xaaladda amni ee magaalada gaalkacyo waxaana horuga dhacay dilal qorshaysan iyo qaraxyo qaarkood lagu dilay dad mas-uuliyiin ahaa iyo shacab intaba sheekh shariif sheekh axmed ayaa gaaray magaalada garoowe iyadoona maanta garoowe uu ka furmayo shirweynaha muxaafadka iyo mucaaradka waxaa ka warramaysa warkan wariyaheena xamdi mahadiiriye madaxweynihii hore ee soomaaliya shariif sheekh axmed ayaa maanta gaaray magaalada garoowe ee xarunta dowlad goboleedka puntland halka oo ay ku sugan yihiin qaar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hadda talada haysa madaxweynaha dowlad goboleedka puntland siciid cabdulaahi deni ayaa garoonka diyaaradaha jiran maxamed abshir airborti ee garowe kusoo dhaweeyey madaxweynihii hore ee soomaaliya shariif sheekh axmed magaalada garowe ee xarunta gobolka nugaal waxaa gelinka dambe ee maanta si rasmi uga furmi doonaa shirka madasha aragta wadaagga sanadlaha uu soo qabanqaabiyey macadka heritage ka oo looga hadlaya xaaladda dalka iyo doorashada shirweynahan oo ah mid xasaasiya ayaa waxaa ka qaybgalaya ra-iisul ku-xigeenka dalka qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada iyo weliba guddoonka labada aqal xubno ka mid a musharaxiinta mucaaradka iyo ururada bulshada rayidka madasha aragta wadaagga oo qaada doonta saddex cisho ayaa waxaa sanadkan diradda lagu saari doonaa sidee 2025 looga bixi karaa ku meel gaarnimada iska socota si salka uu helo dastuurka dhammaystiran ee doorasho qof iyo cod ah nidaamka federaalka oo shaqeynaya sidoo kale madaxda ka qaybgelaysa shirkan sanadlaha ee isugu jira mucaarad iyo maxaafid ayaa xalay yeeshay kulamo hordhac uu ahaa oo ay isku wareysteen ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale adkeeyey ammaanka magaalada garoowe oo la circiraysa mas-uuliyiin kala duwan oo ka qaybgelaya shirka waa sanadkii ugu horreeya oo madasha aragta wadaagga sanadlaha ee macadka heritage lagu qabanayo gudaha dalka iyadoo markii lagu horreysay lagu qabtay dalka jibuuti goodax barre ayaa xukuumadda ku eedeeyey go-doomin iyo cunuqabateen ba inay isugu dartay dadka ku nool magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan waxaa ka warramaya warkan wariyeena cali xasan cali wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada soomaaliya cabdulaahi goodax bare oo ka hadlaya arrimaha ka taagan gobolka hiiraan ayaa dowladda uga digay in cunuqabateen la saaro dadka halkaasi ku nool dhibaatadii ka dhacdana ay mas-uuliyadeeda qaadayso waxa uu sheegay in xilligan aan loo baahnayn in marxalad adag la geliyo gobolka hiiraan eena habboon tahay in wax walba wadahaad lagu dhammeeyo waxa uu intaa ku daray in dadka ku nool gobolka hiiraan xilligan caburin xooggan lagu hayo taas oo uu tilmaamay inay tahay wax laga soo gudbay oo xilligan in lasoo celiyo aan loo baahnayn waxa uu sheegay haddii laga waantoobi waayo arrimaha caburinta ah uu tilmaamay in lagu hayo dadka ku nool gobolka hiiraan kuna sifeeyey midabtakoor dad badan loo maxkamadi doono waa marka horeyse xaaladda hiiraan waxay gashay marxalad cusub waxaa muuqatay in xukuumadda dhexe ay go-aan gaartay in ummadda aada loo caburiyo inay go-aan gaareen in la isticmaalo muxuu ahaa techniqueskii isticmaalku isticmaal jiray oo ah
باندو هلا قريب عناد هلا الجوجي شغل هلا الجوجي بغال هلا العليامي وهو حشالي بدوي نكو بالأوضي وهو حدد كشالي كنو ظهراري وهو حا آخر كان بحلسي دونتو دوات انتا كوين هدان عقله أو شقين حكومة دا فدرالك دحي وحا لوضا فديا إن أرين تاس ايكو وانتول وحنشيك كجرين إن هدي داد كلينتو وحن الإرادة كولكتيف بانشمنت سيدايبا حقوق دين يمسكح دين وهذا الكرتان عنا بعد ذلك جوجين عنا قضتين لكو حين حادي أرنتو نقط وحن شيخ كجرين إن أرنتو إسنكو إكادونين محوها غولكا محوها هيران يمغال البدوين دبرنا الله محكمة دين دورا دبرنا المدبر إدبتها لنا دونتا وحن ماشاس كدعال وعنصريت وامدب كتور إن أمدى لغو عذادية لغونا منطقة عن الرقاشين تلغو الجوجية بالذوينة لغو حبسي دوش كفورها لغو حبا ذاية ذات كل دينتو طواحن الاسكاية هرينين مسؤولين تصريع ودنكا إيجا عليها كجوابي طول حدي عدسيني دين محكمة دو مجران وقالي هردسي ودنكا قديز وحن هرينين نقنس وحن هرين ومروا بلغو حسابتهم أي نقنسا وحابون انتي غورغورتاي انا كوانتون دعنا رنتاس لحسن كدب وحافر مي حدك دولة إتوبيا يوليبا اسما ملكا سومالي لان وحافا فاهيني واركن وريهينا بوتان وحا دب لو فريادكو صعودك شعبك هي قاديدك حدك ودحية جبوتي اما ملكا سومالي لان ودور سنودود احرنا سبوة ابن درتود arintan ayaa ka dhalatay kulamadii ay wada yeesheen madaxda Djibouti iyo kuwa maamulka Soomaaliland oo maalmaha safar ay ku joogeen dalka Djibouti oo shalay uu soo dhamaaday sanadkii 2014kii ayay ahayd markii Djibouti ay gabi ahaanba xirtay xadka ay la wadaagto maamulka Soomaaliland kadib qara xiligaasi ka dhacay dalka Djibouti inkastoo markii dambe dib loo furay hay'adii 2 sanadood ee u dambeeyay ayaa haddana dib loo xiray oo waxa la diiday inay xadka ka gudbaan dhammaan gaadiidka ka yimaada maamulka Soomaaliland baaburta rakaabka iyo xamuulka ma aysan dhaafi jirin xadka oo waxa la sameyn jiray agabka iyo rakaabka waxa lagu wareejin jiray gawaari kale oo u sii gudbinaysa gudaha Djibouti arintan oo dhibaato baan ku haysay shacabka ayaa waxa xalinteeda shaaciye madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biix Cabdi wuxuuna sheegay inay ka wada hadleen madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Cumar Geele waxaan madaxweynaha Djibouti iyo xukuumadiisu ba ugu mahadcelinayaa in dhibaatadii ka jirtay xad kale dhameeyay ayuu yiri madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biix Cabdi Soomaaliland iyo maamulka Soomaaliland iyo dawladda Djibouti ayaa 2 sano la soo dhaafay waxay lahaayeen xiriir joogta ah oo sababay in dib loo furo xadka u dhaxeeya Djibouti iyo maamulka Soomaaliland oo dhowr sanadood u xirnaa sababo amni askar ka tirsan dawladda Faransiiska ayaa lagu laayay dalka Mali 3 askari oo Faransiis ah ayaa lagu dilay dalka Mali kadib markii gaarigooda gaashaaman nalala baxsaday walxaha qarxa war qoraal ah oo ay soo saartay madaxtooyada Faransiiska ayaa lagu sheegay in dhacdadan ay ka dhacday intii ay socdeen howlgalada ka socda gobolka Hombori ee bartamaha gobolka Saaxil 47 askari oo Faransiis ah ayaa ku dhimatay Mali tan iyo markii Faransiisku bilaabay faragelinta militari sanadkii 2013kii kaasi oo ay ku tilmaameen guluf ka dhan ah la dagaalanka Islaamiyiinta ee ka dagaalanta Mali